kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba dunida daafayada ka joogtaan halkan waa kulmiye f m waxaa caawa garabkayga fadhiya ama martinoa mid ka mid ah xidigaha ama laacibiinta kubadda cagta ee magaalada gaarisa saaxiib ku soo dhawaaw idaacadda kulmiye f m waan dhowahay cabdi faarax waatay daawadayaasha inta aanan magacaaga ka siinin bal magacaaga iyo xaafadda aad ka soo jeedo iyo tiimka aad u ciyaartay intaan u gudagelin barnaamijka يحيى ويحيى شعيب محمد محمد عيارة تيم ك تقوى يوث هي ميلانو فوتبول كلاب وحنا كسو بعها ولا اسكتك يحيى مدة انت لك اياد هاد عيارة سي كبدا عكتا والله مدة الا 8 سنة عمل معنا 8 سنوات واتاي marka ciyaareysay ma for fun baad ku bilowday iyo waqti dhumis mase waxay ahayd wax hobby oo aad jeceshahay oo rabto berita ka maalin in aad heer ka gaarto wallaahi weligay niyadam gashay inaan for fun u ciyaaro hamiyay wuxuu ahaa inaan meel ka gaaro banoonigan haye marka adoo yaraad bilowday inaad kubadda aad ku fikiraysay inaad si fiican u ciyaarto oo berito ka maalin aad superstar noqoto ama xidiga aad noqoto hami weyn aan kulahaa haye maxaa kugu dhaliyay may jiraan wax kaloo aad jecleed mase kubadda cagta bas ahayd wixii aad jecleed rabta inaad noqoto wallaahi hami weyn aan jeclaa inaan noqdo ciyaartooy zaid weyn inaan noqdo oo dhanka futbolka marka maxaa kugu dhaliyaad isleedahay oo maiska jeclaatay mase wax baa kugu dhaliyay wallaahi markaan arkay xirfadda aan leeyahay banooniga iyo laacibtinimada ay ugu jirto aan dhehe baashan hami weyn baa ka samayn kartaa inaad waa ku fahmay marka kubaddii waad ciyaartay markii hore foofan baad u ciyaaraysay laakiinse markaad aragtay inaad tahay qof ku fiican ayaa waxaa kugu dhalatay in aad dhahdo kubadda waad ku fiican tahay maad heer ka gaartid marka ma adi ahaanba arrintaa kugu dhalatay mase dhalinyarta saaxiibada ahaa iyo dadka ku daawanaya ku dhahaya niyow laacib baa tahay kubadda waa ku fiican tahay dhalinta dadka i daawanaya ay u dhaliyay inaan horumar aan ka gaaro baashan markay arkeen xirfadda aan leeyahay banooniga iyo saan u ciyaarayo ay dhaheen saaxiib maxaan ku rajeynaynaa horumar weynna gaarto dhalinyar badan oo kubadda cagta ciyaartaa jirtay gaaris qaar guuleystay laakiinse dhalinyarta badankood waxay aaminsan yihiin in sportska aan aada ugu liidano mase taakuleen badan aanan helin dhalinyar talenti lena aysan helin fursadihii ay talentigooda ku muujin lahaayeen ama wadamo kale ku aadi lahaayeen marka arrintaas adi ma ka fikrata mis dhahday dhalintii kaa horreysay ama dadkii talentiga lahaa inta badan hadda qof magac leh oo tiimam weyn u ciyaarayo ama ha ahaado dalka dhexdiisa ama meelo kale ha ahaado oo aada u muuqdo ma qabnaan filayaa marka ma kugu dhalatay naftirkaada marmarka qaarkood ma ka niyad jabtaa inaad goolkaas gaarto maadaama aysan jirin dad aad fiiriso way jiraan dhalinta hataa sala joogno badana maxay ku dhahaan baashan maa iska dhaafsid horumarka ma gaaraysid waa ku daaleysaan way ku niyad jabinayaan zaid ay ku niyad jabinaan marka waxaan jeclaan lahaa maalin inaan horumarka gaaro baashan soo adiga way kaaga dhigantay inaad meesha kula gashaba hadduu ilaahay yiraahdo marka maxaad isleedahay talentigaaga heer intee la-eg buu gaarsiisan yahay muddo intee la-eg baa kuu dhiman in aad kasoo muuqato garoomaha caalamiga ama fiican haddii aad nasiib u hesho ama fursadaasi aada hesho dad kugu taageero wallahi haddaan helo dad igu taageero arrinta markaas caadi ay u furmanaysaa oo waxaa soo dhawaanaysao inaan aniga talentiga markaas inaan iskeeno banaanka inaan keeno mis ku kalsoonta mis dhihi kartaa maanta hadii qarash lagu geliyo oo taageero lagu siiyo oo meel holmarsan aad tagto in aad noqon karto nin laacib ah mase sida dhalinyar badan oo kale aad markaad xoogaa yaro weynaata aad arrimo kale geli doontaa maya arrintan aan jeclahay inaan meel fiican ka gaarto meel fiican ka gaaro mana dhici doonto inaan hadaan oo meelo qaar aan gaaro ma dhici doonto baasha inaan dhaafo ilaa aan ka gaaro guushii marka waxaad ku kalsoon tahay in aad kubadda cagtan ay tahay wax oo future ah ama mustaqbaloo rabto inaad heer ka gaarto
واتي اد باد ام هاد سنت هي ده وديال هلكا دوري نغلا سوتانا و مقباهيها كل مية اف ام اما توس نوغا داوانيسان عاو اي برنامج كين يا حويسكا وحان كو عسومني ولالكين يحيى او كمي ده حديقاها قارس اي كوبدا عاكت عيارو يحيى وانين اد ugu fikiraya ama ku riyoodo mustaqbalka inuu noqdo nin laaciib ah oo heer ka gaaro kubada cagta kubada cagtana hadii taageero badan ay dhalinyartan helaan ama heer ay gaaraan waxaan aaminsanahay maxamed saalax iyo ragaas oo kale laaciibinta hadaan noqtaan gaars inaad dabaqay ka dhisi kartaan ah marka adii hadaad baxdo lacala oo aad heer gaarto oo laaciib noqoto inteed hormarin lahayd السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.